كلان كان بلادان ايكو قطميس حقو يدارسي كو ادن عدالان دي يسيدو كلا حقوق دا دمها يسمالي لان سمر كان سعنطونا مدلا بايشا ايو حاسا كاسي رسمي لوغ دا فريميد كاميدا هول كاكدح بنيسان وطيال كمانصور ادولاد كواقوي قلبه دي مغالة درقيسا waxana kulankan ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee distoriga dalka masuuliyiinta sidoo kale horjoogayaasha dalada dowladan dawliga ahayn ee sansab hay'adaha caalamiga ah sidoo kale kuwa maxalliga ah inta badan u dhaqdhaqa qaarimaha cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha masuuliyiinka kala socday wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliland u qaabilsan cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha ardayda jaamacadaha qareeno suxufiyiin sidoo kale xubno kala duwan waxana kulankaas ka si rasmi ah weeyay bufleysa markana si qoto dheer u dulistaagay ahamiyadda gaar ahaaneed ee uu leeyahay sidoo kale ujeeddada uu ku qotomo hirgelintiisu gudoomiyaha dalada uradaan dawliga ah ee sansab mustafa saad dambil waa shir ka mid ah shirankii dalada urada bulshada reer Soomaaliland ee sansab ay qaban jirtay waana laba mowduuc oo mudan runtii in laga wada hadlo halkay marayaan maxay u baahayn halkeeba u baahayn in laga taageero maxaa khaladaaday imaada sidee u dhacay inaan waxa soo dhan si cilmiyeysan oo ku qotonta xaqiiq inaynu macluumaad ku wadaagno inta shaqada gacanta ku haysa iyo inteeda u igmal inay korka kala socoto oo ay wixii ku biirinaysaa ku biiriyaan shirkan baseskiisu wuxuu noqon doonaa in uu ku qotomo xaqaayiq facts and figures on ahayn intuu qofku soo istaagay inuu yiraahdo waxaasa sidaasa waxaan xaqiiq u hayn waxa ka reeban shirkan beebara laga jeedin doonaa macluumaad la soo diyaariyay oo xaqaayiqiisa iyo sourceskiisu ay sugan yihiin ba halkan bulshada rayidka iyo laamaha kala duwan ee qaranka ee hawshan gacanta ku haya ay halkan isku weydaarsan doonaa ugu dambeyntana wuxuu noqon doonaa shir Soomaaliland ahaan dal ahaan warbixinta ka soo baxda ay wax ka tarto waxaynu u baahanahay iyo muuqaalka aynu uga baahanahay inay cadaaladeennu ekaato dhankooda waxay iguna halka hadalka isaga daba maray gudoomiyaha komishanka xuquuqda insaanka Soomaaliland Marwo Fadxi Xaaji Xuseen Jaahuur xubna ka socday hay'adaha caalamiga ah sidoo kale kuwa maxalliga u dhaqdhaqa qaarimaha xuquuqda aadamaha masuuliyiinka tirsan wasaaradaha dalka iyo xubnihii kale ee qaybta ka ahaa kulankan oo dhammaantood dul istaagay duruucda gaar ahaaneed ee uu xambaarsanyahay kulanku sida lafteedu waa inuu ogaanaa kalaaluusha bixinayaana waa innaga ka qabyaaladda ku taageerayaana waa innaga markaa si cadaaladdu noogu wada hagaagto dawa inaynu dhan walba ka soo joogsanaayo kritiik dhan walba ah laga eega mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u mahadnaqaynaa sansof iyo gudoomiyaha maxkamadda sare tii mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa sansof waxaan idin leeyahay gacmo furan ee qolada civil society ga waliba qolada human rights ka shaqeysana anagana waan la xisaabtay idinkana as commission waan idin la xisaabtami doona hadda u shaqeysantay meel isugu timaado xog la isweydaarsado si hadhow ay uga soo baxaan wax mid dhala oo lagu go'aan qaato runtii waa arrin muhiim ah oo wax loo baahnaa anaga oo ruuxaan kulli iyo kasoo qayb gali doona fasashkan oo ku leenahay maanta inoo gacanta ishaysanaa oo bah wada jirta oo Soomaaliland oo garsoorkii iyo cadaaladii iyo dhinac walba dhisayna sida dimuqraadiyadda markay wax ka qabanayaan sansof waxaad maqlaysaa waa riboodo wanaagsan bay ka soo saaraan electionka dardaarano fiican bay ka soo saaraan human rights waa la mid tanna maanta waxaan filayaa chaniska walaalkay aadan xaaji cali idiin furay ka faa'iideysta maalin baa iman doonta ama jiri jirtay garsoorku xidhnaa ama uu xidhnaan doono waxa dhankiisa halka hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee distoriga dalka Professor Aadan Xaaji Cali Axmed isagoona si rasmi ah kulankan u furay kana waramay ahamiyadda cadaaladdu u leedahay bulsho goobkooda dhaqan waxaan ku matalayaa waaxda saddexaad ama waaxda ugu muhiimsan qaranka ee loo yaqaano garsoorka oo aan hoggaankeeda ugu sarreeya anigu ku matalayaan halkan nebi waana ku faraxsanahay tahay ururada bulshadu inay laf dhabar u yihiin qaranka inay wax badan qabteen dubadiskiisii inay soo qabteen nabadayntiisii inay soo qabteen dimuqraadiyadiisii inay soo qabteen ilaa maanta ee humanitarianka inay ka qabteen waana wada sheekaysi goodu in loo yidhaahdo waa arrin lagama maarmaan oo faa'iido leh annaguna waxaan rajaynaynaa message-kayaga inaa inta 100 qof oo fadhiya ay qaadaan
وأجاسيسان ماري لوغوتارا غالي سي أنوغوتا فصول سي أنوغوتا أو نوغوتا أو رجالي أرتدي فوق كاتا مكاهاكا لما نقولوا لك صورة تشيلينا أنا أقول سؤال في الباردين هنا إذا كنا نحسب على غيرها ما hamarkii ugu horeeyay ee sidoo kale kalmasuuliyiinta dalalka dawladaan dawliga ah inaysan sababmo kulamo kala duwan oo ku aadan cadaalada iyo xuquuqda aadamaha gudaha Hargeysa ay ugu qabtaan si looga korso aqoon mugle oo ku qotonta si aan baqadka hanaan ku dhisan cadaalad iyo xuquuq taama oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa